wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo baryahan safar shaqo ku joogay magaalada madaxda gobolka Saraag ee Cirigaabo ayaa waxa wasiirku saaka kormeer uu ku tagay xabsiga dhexe ee magaalada Cirigaabo waxana wasiirka wasaaradda cadaaladdu sidoo kale uu soo kormeeray xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saraag halkaas uu xafiisyada wasaaraddaasi uu mid u soo maray intaasii kadibna wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile waxa uu xadhiga ka jaray dhismayaal lagu kordhiyay xabsiga dhexe ee Cirigaabo waxana wasiirka ugu horeynba xabsiga ku soo dhaweeyay taliye ku xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Maxamuud Olol Jaamac isla markaasina faahfaahin ka bixiyay dhismayaashan lagu soo kordhiyay ee wasiirku xadhiga ka jarayay gidaarka aad aragto oo saddex xagga ka waa 70 mitir korna waa 3 mitir iyo badh ama waa 4 mitir marka lagu daro birta 3 meelood dhinaca waa 3 jeer oo shub ah ayuu leeyahay 8 rukun oo shub ah ayuu leeyahay waa gidaar garantiya qor kale aan ku tusi doono oo shub ah ayuu noo dhisay gaari ayuuna siiyey waa xugu soo diray ciidanka xilliga dhaxanta koodharkii dhaxanta ka waa cadaalad ahaan adinkuna waxaa noo qabanaysaan adigoo ah wasiirkii Soomaaliland ee u dhashay gobolka Sanaag ee reer Sanaag oo dhan soo dhaweeyay ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo halkaasi ka ballan qaaday sida ay ka xukuumad ahaan ay diyaar ugu yihiin ka qayb qaadashada horumarinta xabsiga iyo dhismayaasha lagu kordhin doono farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu xadhigga ka jarro iyo inaannu idiin dhimaadno waxaanu idinku boorinaynaa inaad shaqadiina sii wadataan sidii taliyuhu u sheegay xabsigan ingiriiskii baa la dhisay waa dayacan yahay hawl badan buu u baahan yahay insha allah wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba xabsiga ugu horeeya ee aanu wax ka qabanayno inuu yahay ayaanu ballan qaadaynaa siciid muuse faraax telefishinka badcas tv cerigaba